راح قال لي دونا انت هذا بديت سوري ايج اوف ذا معي اوف ريسبوننت ستين وحان ادي هنا مركه تابل اي مين اس بي اساس كان كل عبانينا كدي وحالنا انالايز هلكي ان ما عرفتها كسو انالايز جرين ايدكيشنال ليفل كا يعني عندنا ايج كسو انالايز جرين وعلينا ديسكريبتيف كدي بنا فريكوانسي تابلز ايج كا نغا سو عيلي اي مين ايدكيشن كا سو عيلي age of the respondent isku leh ge deetan okay dhe so marka okay marka dhayisi display maxaa noo dooran display frequency table hadii uu san doorayn kuma shaqeyn doono table kuma soo baxayo okay so marka tabelada qaar kood ma aragta su'aalaha qaar kood waxa laga yaabaa inaan dhuti ku soo barbardhigno qaab jaarti ah laakiin hadda ugu yaraan 2 ilaa 3 aan ka gudubno oo table kaska isticmaalno maadaama labadoodu ay presentation yihiin okay noo dhe halka waxaan noo soo baxay age ka marka age ka saddexdan group ay ahaayeen sida anaga aan maarta data u xareenay laati lix qofood waxay ahaayeen dad yar dad ugu yar oo 18 ilaa 28 ah 19 qofoodna waxay ahaayeen 29 ilaa iyo 39 afartan qofoodna waxay ahaayeen i mean 19 qofoodna waxay ahaayeen afartan iyo wax ka sareeya dadooda red click node koobi node easily noge halkan soo marka distribution inta wada same same waa halkii intii hore 3 umbaad oranaysa age of the respondents okay marka ugu horeysa marka waxaan sameynaynaa kan ayaan ka dhahanaynaa waa qaadanaynaa space ka yarkaan waa iska saareynaa okay backspace lagu tiraa sida caadiga ah iska saar then halka ku dhufo markuu helaad gareysmo right click dhe deetana insert caption oro almost table 4 uu dooranaya below select item uu ii doorantahay oo halkan ayuu kasoo muuqan doonaa table kan iyo magaciisa okay datadii aan wada age of response table kan ila dhaha ay halka best ku dhe kadibna okay ii dhe okay so marka halka ayuu sida uga soo muuqday halka waxaan ka bilaabayaa marka dila yiraado wax loo yaqaan inaan analyze gareeyo datadeeda oo aan qoro hadal ahaan u qoro warka halkan ku qoran soo marka si fudud kana soo qaado kara si aan u sii fudaysto hadii aan doonana mar labaad ayaan quri kara okay si aan marka tabelada hore caadi iska qorina kuwa danba ayaan maartahay iska bedeli doona insha Allah taala maaleena marka waxaan sameynaynaa dila yiraado the table above easily above oo ah 4.2 indicators this okay sorry indicates so marka qofkii ki hore aan fahmin bilis halkaan ayuu ka fahmi karaa waa isla daatid uun baa soo laabaynayso daad maalena daad sorry nambarka ugu horeeya ka bilaaw hadaa doontana the majority halkaan waa ka sii bilaabi kartaa oo go'aanka hore waa ka sii gaari kartaa wax issue ama laha 26 ayaa oranaysa people oo u dhigma 46 dhibic maxay 4% of the mothers madama mamuun la wareysanay we ama aged oo kale we aged waxay da'doodu ahayd ay ma taqaana garcisnet 18 may between sifudud between waxa tiraada aged between okay 18 of example kali waxaan sheegayaa in 26 qofood oo 46 uga dhigmo 100kiiba dadka guud ee la wareysto 26 ahaa in ay ahaayeen da'dooda 18 to 28 group ka ah you see halka ay dhigbis you see so marka maxaa sameeyay between okay of the mothers were aged between 18 to 28 years old good comma eh then maxaa sameeyayna marka qaybta labaad hadana sameey doona waxa leena 19 oo u dhigmo 100kiiba maxay 33 dhibic toos iska qoro 19 qoys 4 waxa tiraada 30 maxay 33.9% of them were aged between halka marka joogtaan mar walba waa muhiim inaad isticmaashid qaab baasti ah u qorto hadalkaaga we aged iyo soo qaado 29 okay 29 to 39 years old and the rest madama hal group dhiman yahay and the rest rest mar daam in number iska yiriin marka aan doono qurimeyno xaleena and rest hadaan doonana waa oranayna and rest oo u dhigmo meeqa halka ay ugu qor oo 19 ah una dhigmo 100kiiba 19.6 but it's not so professional ina mar walba wax iyo dhan aan qorqorto and rest we aged above we aged okay we aged waxa leenahay 40 years old and above okay halka ayaa ku sameysa marka interpretation kaagi ayaa hor u galaysa marka
halkan waxaa leenaa marka next this indicates ama this implies that the majority of the mothers were aged between maxay waxaa umalaynaa numberka da'daan ugu yar ayaa ugu badnaa sorry